jiifiga caalamiga ah ee badda cas 24 jiifi ayaa booqday xafiiska golaha hal abuurka gobolka Sool, waxaana jiifiga wareysi gaara siiyey gudoomiyaha golaha hal abuurka gobolka Sool Siciid Sheekh Sugulle, isagoona ka warbixiyey qaabku u shaqeeyo golahan. Waan barnaamijkan qabanno, barnaamijkan oo faahfaahinayo ama kaga hadlaya xafta golaha hal abuurka gobolka Sool, anigu waan gudoomiye ka ahay. Horta magacaygu waa Siciid Sheekh Xuseen Sugulle. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed baan salaamayaa. Isku duubno, aan u mahadcelinayaa bacdallaha, aan u mahadcelinayaa TV-ga badda cas TV ka haya howl macnaha aad u fiican deegaanka ka haya. Waxaan gaar ahaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Khadar Maxamed Cabdi oo macnaha ragga ugu firfircoon ka mid ah howlwadeenada iyo shaqaalaha TV-ga. Mahadcelinta kabacdi waxaan ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha iyo qayaha badan ee milgaha iyo maamuuska leh ee 26 Juun oo ku beegan maalintii halgankii daraawiisheed ee inta badan soo jiitamayay ee micaweynaa maalintii guushii ugu weynaa la gaaray. Waxaan iyadana ugu hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed meel joogtaba koonfur iyo waqooyi iyo bartamahaba. Intaa kabacdi mahadcelinta iyo hambalyeynta kabacdi golaha hal abuurka gobolka Sool, horta golaha hal abuurka gobolka Sool waxa weeye uu ka dhisan yahay deegaankan oo saligiisu yahay deegaan magaalada Lascaanood xafiisna ku leeyahay. Golaha waxaa la aasaasay bishii Maarso 4-teedii. Bishii Maarso markii la aasaasay 4-teedii, bishii adigu intuusu wuxuu yahay bishii 22-naadii, laakiin aasaaskii hadda 4-kiisa hadda soo galay 24-teedii bishii Maarso. Bishii Maarso xaflad waxaa noqonay bandhig ah, bandhig sugaaneed ah iyo dahfursi ku jirta. Macnaha waxyaabihii aan qabanay kamisooyada sidoo kale waxaan iyadana qabanay waxa la yidhaahdo tartan aqooneed. Tartankaasi oo aan u qabanay dugsiyada sare ee ka jira magaalada, dugsiyada sare 5 dugsi sare baan u qabanay. 5-taa dugsi sare ee aan u qabanay xafladaas ama tartankaas aan u qabanay waa guul gaarnay. Golaha wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci iyo dastuur, waxaana ku midoobay rag hal abuura oo gabyaaya ah u badan ayaa ku midoobay golaha. Sharcina waa leeyahay dastuur, qof kasto macnaha dee sugaantiisu ay sugaan ay togan tahayna golaha uu ka mid noqon karaa, wuu soo geli karaa, macnaha u dejisan oo qaarna uu gaaray qaarna uu doonayo inuu gaaro. Waxyaabaha golahu macnaha hadda uu doonayo inaanu gaadhno hadafyada noo dejisan macnaha aan doonno inaan gaadhno waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo inaan ururtii sugaanta iyo cadaynteeda sugaanta ururteeda iyo cadaynteeda markaan leeyahay sugaantu waxa weeye sugaanta marka la raadinayo la ururinayo saddex qodob bay noqonaysaa. Sugaan luntay horta oo aan iyada laba haynba meel isla yarha dhigto macnaha luntay oo cid haysa aysan jirin iyo sugaan la hayo, laakiin cidda loo hayo macnaha loo tiirinayo aysan ciddii ahayn lahayd, cid aan lahayn ay sheeganayso oo u baahan in la caddeeyo sugaanta, iyo sugaan la hayo oo aan la raadinba laakiin macnaha dadkii lahaa la garanayo laakiin aan laba raadinba oo deegaanada lagu ogyahay waa qorshayaasha ugu waaweyn macnaha ahdaafta ah inaanu qabanno oo sugaanta lasoo ururiyo. Sababta loo ururinayo waxay tahay sugaanta ummadda Soomaalida waxaa muuqato maadaama ummadda Soomaalida aysan waxba qorin, waxa weeye afkeena 72 waa la qoray 1972 intii ka horreysay iyo taariikhihii iyo historigii sheekooyinkii waxay ku keysanayeen sugaanta. Sugaanta waxay ku keysanayeen erbixinta, waa sidoo kale ku keysan erbixinta afka baa laga helayaa, ku keysan taariikhda baa ku keysan, waxyaaba badan baa ku keysan. Hadda ka hor marka ay dhacaan waxyaabaha la yidhaahdo dhacdo maanta oo kale markay deegaanka ka dhacdo, marka kuwa horta waa gole sugaaneed, ma aha golo akhris iyo qoraal ma, taas waa mid. Tan kala saaridda horta waa sugaanyahan rag waaweyn iyo rag yar baa isugu jirna. Nin walba qaabku doono maansoo, maansada way qaybaan tahay, afar qaybood baa loo qeybaa maansada. Nin hees ku maansoonayo iyo nin gabay ku maansoonayo, nin garaar ku maansoonayo, nin jiifta ku maansoonayo iyo masafo nolba suuya. Qorshaha way nuugu jirtaa inaanu qabanno bandhigyo. Horta magaca baan hadda wadanaa, magacu wuxuu ku khaasiyay deegaan, buu ku khaasiyay hadda. Laakiin dee sugaanyahanka ama hal abuurada ka tirsan golaha waa hal abuurada Soomaaliyeed oo meeshay duwanaan bay tegi karaan oo sugaantooda iyo dhaqankooda la tegi karaan, geyn karaan.
لكن قالوا هذا الحكومة قيدين يهي يعني حكومة يهي مرت كوبات ديجانك قالوا هلا كل قصور ما صنعت عقبوا بس كبدين عقبوا أنت أنا لسه درسية عقبوا حكم ذا يعني هذا حكم ذا عقبوا هالشراء مركي ورا ده أبو رسمك هول كنا قصدي مبارة كعبة هالشراء يسكت دينا كعبة هالشيء لكن أنا السجان لي بعنا عقبوا ده وين على كورونا أرتوا حكم ذا طب ما صدق أما تحت السجان ته حاليا بقى أوبلا وتوكا ما سبولي وحلو يقان حياة بدن هذا خصو معناه كم يتك معناها غواضها نكون كره تدكي أنا لقيت بعد إنك رسوان تهبل باله حياة بخير معناها تدكي أيد من بدين أي كل يرهن يعني سوكان قفله يهي إنه سن مجيء ده شنسة كنا سوقعته وخلاه حقوق الغفي له أما هو شو يكتب وصاحي وصوصه من لحد كا ترى خالد محمد عبدي تيفي قاعد عمي قاعد بدأ عصر 24 تيفي ما قدر الله سانه